Bismillahirrahmanirrahim. Kusoo dhawaada Maxamed Ibrahim Mursal Studio. Macluumaad la xiriira barnaamijkan waxaad ka heli kartaan bogga Open Source Somalia.org. Ciwaankayga boostadana waa mai.mursal@gmail.com. barnaamijka waxa aan rabay inaan ku soo qaatay waxay tahay hingaad saxaha afka Soomaaliga. waa hingaad saxiix ugu horeeyay ee afka Soomaaliga spell checker luqadda Soomaaliga qoraalkeeda lagu sixi karo. waxa uu ka kooban yahay muddada hadda aan joogno in ka badan 15,000 oo eray. waxaan rajaynayaa inay sii badan doonaan. waxaan tagi doonaa hadda boggan oo ah Open Source Somalia.org. haddii aadan weli haysanin barnaamijka Mozilla Firefox waxaad isticmaali kartaa barnaamijka Internet Explorer. labadan barnaamij oo isu dhigmaan, laakiin hingaad saxan isticmaalkiisa waxaad u baahan tahay barnaamijka Firefox. xaggan waxaad ku qori kartaa meeshan Open Source Somalia.org. boggan oo ka hadlaya mashruucyada la xiriira open source-ga la galay. midda aan hadda xiiseynaa waxay tahay hingaad saxaha. haddii aad dalbatid boggan hoose ee hingaad saxaha waxaa kuu soo baxaya qoraalkan. qof walba waqtigiisa ha ku akhristo, laakiin arrintan wadnaa waxay tahay in hingaad saxaha loo baahan yahay sidii lagu horumarin lahaa luqadda afka Soomaaliga, maadaama internetka ay ku jiraan qoraalo badan oo afka Soomaaliga ku qoran, inkastoo inta u badan ay yihiin luqado kale oo sida luqadda Ingiriiska. qoraalkii afka Soomaaliga ma horumarin ilaa muddadan dagaalada ay jirtay. qofkii raba inuu qorana waa ku adag tahay siduu ku garto ereyga saxda ereyga qaladka ah. mana aha qofkii inuu qoraalka uusan aqoonin, laakiin haddii uu u qoro si degdegsiin ah ereyadiisii waxaa macquul ah in ay ka qaldanto ayna jirin wax u saxo. qof walba naga mid ah oo isticmaalay barnaamijka Microsoft Office-ka qaybtiisa Word-ka ama qoraalada lagu qoro waa uu dareemi karaa markii uu qoro magaciisa, ha noqdo Maxamed ama Caasho ama Cabdi ama Saciido, in la yiraahdo waa qalad oo laga hoos mariyaa line gaduud ah kama yaqaano. barnaamijkan hingaad saxaha ayaa hadda wuxuu suurtagelinayaa in afkii Soomaaliga uu garto kombiyuutarka, khaasatan labadan barnaamij oo kala ah Open Office-ka iyo midkan Mozilla Firefox-ka. Mozilla Firefox-ka wuxuu u dhigmaa barnaamijka Internet Explorer-ka ayuu u dhigmaa, waana barnaamij lacag la'aan ah. barnaamijkan Open Office-na wuxuu u dhigmaa barnaamijka Microsoft Office-ka oo ku jiro Word-ka iyo Excel-ka qaybaha xisaabitaanka ah. intaas oo dhanna waa wada leeyahay barnaamijkan Open Office-ka. barnaamijka Open Office-ka meesha ka heli kartid waxay ku taallaa hoos. barnaamijka Mozilla waxaad ka heli kartaa mozilla.com. haddii aad timaadid boggan oo ah Open Source Somalia.org waxaa kugu diyaarsan macluumaadkaas aan kor ku soo sheegnay dhammaantood. si aad u heshid barnaamijyadan yaryar oo lagu isticmaalo Mozilla waxaad u baahan tahay barnaamijkan add-ons. kana wuxuu sheegayaa inuu yahay dictionary, laakiin dictionary-ga laga moodo qaamuuska afka Soomaaliga ama luqad kale. waa qaamuus afka Soomaaliga gudihiisa isla leh ay ereyada Soomaaliga ku kooban yihiin. ma dhama, laakiin waxaan rajaynayaa in ereyo badan kusoo siyaadi doonaan. barnaamijkan si aad u furatid waxaa u baahan tahay marka hore inaad soo dejisid. soo dejintiisana waa in aad kor tagtaa taabataana dooligaada ama jiirka hadduu siduu qofku yaqaano batoonkiisa midig markii aad taabatid kor tagitaanka kadib waxaa kuu soo baxaya waxayna ku xirantahay luqadda isticmaashada, laakiin kan waa luqadda afka Ingiriiska. Save link as. macluumaadka hadda sawirka ugu jeedaana waxay ku qoran tahay xaggan inaad taabatid save link as, kadibna dejiso faylkan waa byte. waxaad ku xareysanaysaa meel alaale meeshii aad rabtid. haddaan hoos u soo degno waxaan arkaynaa barnaamijka ama Open Office-ka hingaad saxiixiisa gooni ah. labadan hingaad saxa waa kala duwan yihiin. waxa ku dhex jira waa isla mid, laakiin waxaa loogu talagalay laba barnaamij oo kala duwan.
haddii haysatid ama haddaadan haysan barnaamijka open office waxaa kasoo dejisan kartaa asaga